caasimada xalay waxaa ka hortay roob xoogan. Roobkii hortay ayaa saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, halka wadooyinka qaar ee caasimada ay go'een. Sidoo kale roobkan ayaa dhibaato xoogan waxa uu u geystay dadka danta yar ee barakacyaasha ah, waxaa guud ahaan ka burburay guryahoodii cooshadaha ka samaysnaa. inta aan ku guda jirnay kuurgalida roobkii xalay caasimada ka daayay, waxaana la hadlay mid ka mid a ciidamada booliiska soomaaliyeed dowladda ayuu baaq u diray. ummadda ujeedin waa godon hoogaye laamiin biyaa laga dhuuqo dowladda. anaa askari booliis ahay, xaafidihii biyaa galay, ummadda meelay marta manahan in loo miciina laga rabaa ummadda soomaaliyeed. madaxda waxaan u sheegaynaa inay booyada usoo diraan lagana dhuuqo. sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay ganacsatada yaryar ee wadooyinka ku ganacsada iyo dadka socotada ah ee wadooyinka marayay. dowladda ayay ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka wadooyinka ka taagan. shacbuulaha meesha ka mid ah wadanka waxaa arkaa magaalada in wax looga qabto. wadadii waa saan a ujeedaan oo muuqato, shacabka meel oo kale mara ma laha. ma fahanti madaxweynaha ursimisaaraha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan ee loo nadiifiyaan wadanka. ma fahanti intaasaa codsigaan jiibanaynaa. waanu ujeediin kolley waxaanadhigi qarsan ma laha inoola arka inoo habeeya. waxaan ka jeclaan ka codsanaynaa afartoo boo biyaha noo dhuuqdo, inaan noolu soo dalbo oo biyaha noolaga dhuuqo shacab hadaanla oo dadweynaha. meeshaan waa ku shaqaysanaa garaash ee biyihii meel laga maraayo ma lahan. dadkii anaga shaqada ay soo aasi lahaayeen meelay iga soo maraayaan ma lahan. waxaa idinka codsanaynaa biyahan iyo rafaadka inaa naga bixisaan, biyahan meel naaga yeeshaan. wadada biyaha la xiray meel maraa ma lahan, wadada noo sameeya. roobkii xalay caasimada ka daayay waxa uu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. saameynta ugu daran waxa uu ku yeeshay qoysaska barakacyaasha ee cooshadaha ku nool. abshir cabdulahi amiin, warbaahinta mustaqbal, muqdisho.